السلام عليكم ورحمة الله. عيارتي أن مدها وذا سجيني. وعالم كورنا إن ده يكون هين. وقدام بينه حيكون صدماتي. إن إسلام ما خشف. وسونك ذهبي جها كله وريجو. تشارلز أوليفيرا. عفسوها والله. عيارتي لو كده عيسى أبو دبي. وقدام بين حالي. نينكي هليجي جها. نينكي معيها قل لي سنة يسيدو كهني لاسونك ذهبي. على سبحانه وتعالى رجدي سوور ميجي. وحاقونا كقاضي. ninki u soo haystay inuu yahay ninka ugu sareeyo ee wadashaqada ay marka loo eego tartamada MMA-ga Charles Oliveira oo waqtiyadii dambe ku dheeranay oo markasta dadku u sheegay inuu saxaafadda soo istaago Islam Makhachev uu ayso ku qaadanayn daqiiqad wareega koowaad ay la dhaafi doonin cunugan xuni ee iswaalay ee kibirka badan waa hadalka isagu u dhahay markii xeeradii dagaal la soo wada galay shabaqaas gudahiisa cid kasta waxay soo bandhigaysaa awooda uu hayo وين أكسونا إسلام مقتشف أو كم إذا تيم حبيب وحى أي أنت بدن جهودك وبحيان مركب جابت ترينينج أي شوكان دال يرفض يدد يدعم بدن وحى يكون بحيان سيد أي رياضة أقول ده مين لحين وحى إن أهمين سيهين إن جابت ترينينج كله يسكون رفاضي لقونا داله دد يدعم هلك على قبحيه سيد مركب جابت دجال السوقي ماذا أي أقول راح يستان دوشنا أوجد دجان قف كستا أي رينجده قوة كل مان وقدام بين ويل كيني waxa uu hantiyay suunki dahabiga ah maanta suunki dahabiga waxa loo sii galbinaya buuraha dhakistan waliba goobtan oo ah goobti haliyay badan ay ka soo baxeen goobtan ah goobti libaaxyada lagu tababaro goobtan oo ah goob ay dadka isugu yimaadaan yihiin dad motivated ah ay in ka go'an tahay marka qofka alla subhana wa taala isku xiro uu dadaal badan la yimaado hubanti waxa ah in qofkaasi uu guuleysanayo nin rabbi yaqaano oo alla subhana wa taala isku xiray imid saaga qamri soo cabi marna isku meel isku darajo ma marayaan asaahate markii shabaqa dagaal la isku yimi charles wuxuu la soo degdegay taktikadiisa dagaal ee ugu dambeysay uu garanay laakiin ninkan oo dagan oo tababar fiican soo qaatay wrestling kiisana uu yahay mid heer sare ah waxa uu markii ugu jawaabay feer culus feer ka soo dhimbil ku noqdo oo jahadana ka wareeriyay charles oliveira isagoo wareersan oo la yaaban ilmahan yari oo uu yeesay maanta xaqii uu ii wadaa isagoo leh aya wareegi koowaad la yaabka ayaa makaaga ugu dhamaaday wareegi labaad markii la isla gaaray wareegi labaad la isla ma dhaafin charles oliveira waxa loo diray riyad dheer uu kaga kulumaysanayo badweynta india wixii helaa la yaabay wixii helaa la yaabay charles oliveira waxaana loo shiday heysti ahayd dumba marayse badaa dumba marayse dumba marayse badaa dumba marayse majaba jaway sidaaye majaba Charles Oliveira marka qorax uu ku soo baraarigay isagoo suunka loo xirayo Islam Makhachev waati hore loo yiri ninka kasta iswaal waa biya hela ugu dambeyntii ninkii iswaalay oo waayadii dambarag badan oo jilib culus uu ka mid ah Gaze G iyo Dustin Bray ku tiqtiqsanay iskana dhigay inuu yahay master of submission waxa u soo baxay inan yar oo umciye la sarayo siduu ku heli lahaa oo uu kuna hantin lahaa booskii walaalkii u baney suunkii dahabiga ahna waa uu kala wareeyay aniguna waxaan leeyahay saanaan rabaaye anigu saanaan rabaa saanaan rabaaye anigu saanaan rabaa muddadan buu idin sheegay yaaqe waxba is wareerina muddadan buu idin sheegay in ninkan aan ciyaamadiisa la saarin karin ninkan ciyaamadiisa anigu horaan u dhigay waana ogaa markuu qabiib ka fariistay in qof inoo bedeli doono oo soo bixi doono tiim qabiib waa tiim aanan fooda la gelin karin tiim xabiib ugu dambeyn riyadoodii way u rimowday mid kastana guushiis ayuu soo hooyay inkastoo iyaduna ninkan waalad ee xamsaad oo xalay meesha wacdara ka dhigay oo isagii Abu Bakar isku baxsadeen laakiin ugu dambeyn guushii waxa ay soo raacday tiim xabiib ugu dambeyn waxa ay leelahay Charles Oliveira hal la qaado hal la geeyo meelaha islaamaha dadka ay ugu fuuxiyaan kuwa waalwaalad oo hal laga fuuxiyo jinkan maanta dhabarkiisa seer ka tumanayo inta hablaha fuuxiyaasha loo geeyo ha loo daara heesti ahayd hadda nuur cadda difu arlo'da maanta fuud macaal timir bay ku daldalay xaqiiqdu way adag tahay inaad tartan fiidfeer kasoo qayb gashid misena ku riyootid inaad suun dahabiga gacanta gashid iyaduna waxa ka sii adag markuu suunka dahabiga alla subxaana wa tacaala gacantaada geliyo sidii aad ku sii hantay lahayd oo aad ku difaacan lahayd iska bedaa inay dad isaga soo dalbadaan Islam Makhachev geesinimada heerka ay gaadhay eeg waxa ayba isaga iyo qabiib oo cadcad yihiin inay ka hor tagaan oo Islam laga horgeeyo ninkan boxerka caanka ah waayadan dambana
goobaha boxerka ugu sareeyo ninka lagu magacaabo Alessandro Volkanovski ayaa ugu waceen goobtii dagaal waxa ayna ka codsadeen inay tartan fair wada galaan oo waliba u tartamaan bound for bound king backyard run ahaantii waxaynu oran karnaa qofku markuu u kulansado geesinimadiisa kalsoonidiisa dadaalkiisa iyo rabitaankiisa run ahaantii cid celin karto ma jirto dad badan baa jira oo betting sameeyay kuna dhaartay in Charles Oliveira uu ninkan ka qaadi doono laakiin ugu dambeyntii maanta lacagtooda waa laga cunay dad badan baa maanta inta soo kuno dollar ka qasaartay dad badanna maanta farxad ayay la jiifaan waxaanu leenahay in maraya diyaaradan ay suunkan daabiga noo saaraan si raacno aan uga dagno ilaa iyo dhaqistaan run ahaantii maanta oo shucuurteeda aad u kacsan tahay oo waliba aan dareemayo muuqaalkan inaan saaray laxan aad u qurxoon insha allah muuqaalada xiga waxaan inooga dhigi doonaa sababaha kaliftay in Charles Oliveira uu ku guuldareysto iyo waxa keenay in Islam Makhachev uu ku guuleysto suunkan daabiga raanta waxaan idin soo gudbin doonaa 10 siyaabood uu kaga duwan yahay Islam Makhachev feerihanada kale ee ka dagaalamay UFC intaana muuqaalka uu qurxoon ka kulmay waxaan kaga tagayaa.